waxaa u mahadcelinaya walaashay roodo gudoomiyaha degmada gobolka Banaadir oo caawa halkan warbixin aad iyo aad u muhiim ah oo qalbiyada gabdhaha meeshan isku yimid iyo waxaan hubaa inta videogan daaban doontaba taabanaysa halkan nooga soo jeedisay waxaan kala u mahadcelinaa gabdhaha Soomaaliyeed oo reer Ohio oo halkan caawa ku soo bandhigay ara muhiim ah oo muujinaysa waxa Soomaali tahay hadii la wada hadlo in la heshiin karo hadii la isu yimaado in la wada hadli karo waxaan caawa halkan ku haynaa hal gabar oo degmada Waaberi gudoomiyaheeda ah oo halkan noogu timid intaasoo su'aalood ay iyada ku dhaceen su'aashii loo qabay wasaaradda arrimaha gudaha su'aashii loo qabay duqa magaalada su'aashii loo qabay wasaaradda caafimaadka su'aashii loo qabay wasaaradda waxbarashada su'aalihii laga qabay dastuurka dib u heshiisiin su'aashii laga qabay amniga su'aashii laga qabay taariikhdii iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo dhumay inay kulli ay iyada ku soo dhaceen halkaas waxaa iga soo baxay in Soomaalidu ay u baahan tahay mas'uul qof ah oo mas'uuliyad sheegta oo soo horfariista oo su'aashii ka dhageysta oo su'aashii la weydiiyo jawaabka bixiya ama isku daya hal gabar ah oo degmada Waaberi intaas su'aalood ku ridin hadii madaxdu ay soo horfariisto ra'iisul wasaaruhu soo horfariisto madaxweynuhu soo horfariisto gudoomiyaha gobolka Banaadir soo horfariisto waxaan u maleynayaa inay naga heli lahaayeen macluumaad ay wax ku dhaqaajiyaan marka roodo waa uga mahadcelina shaqadaas badan oo ay qabatay inay halkan noogu timid oo inala wadaagtay waxa caawa halkan ka cad in gabdhaha Soomaaliyeed weligoodba taariikhda ay ka mid ahaayeen oo taariikhda Soomaaliyeed ayaga ay ku dahaarnaayeen caawa halkan waxaa la dalbaday taaladii xawtaag in la keeno runtii waxyaalo waaweyn ayaa caawa meeshan ka dhacay waxaan leeyahay marka gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Taabid waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo runtii muujiyay waxqabad sababtaan u leeyahayna waxay tahay rood caawa waxay noo sheegtay inuu shan gabdhood ay ka mid yihiin dadka gobolka Banaadir gudoomiyaasha ka ah oo xaafado waliba muhiim ah xaafadii xawtaanka ku taalay inay gabar taaladii xawtaanka ku taalay inay gabar joogto inaan gabadhaas fariintii u diri karno inay gabar degmada Waaberi degmo weyn oo muhiim ah shaqo aad u badan qabatay gabdhahaas oo dhan inay asaga maamulkiisa hoos yimaadaan inuu asagu magacaabay inuu la shaqeyn fiican la leeyahay sida aniga ii muuqata oo kalsooni ku qabaan maxaa yeelay hadayna kalsooni ku qabin intaas shaqo lama qabteen roodo intaas howl nooma sheegteen waxqabadka iyo maamulka korbu ka soo fulaa waxaan garan karnaa magaalada Muqdisho markii laga hadlacaa inuu qof walba la laabkacay qiiro waa magaaladeedii waa meesheedii aniga iska leh ama Muqdishaawi ha la dhaho siday u sheegtay walaashii roodoba ohaayeen waa la dhihi karaa Reer Ismaayood waa la dhahaa Reer Baydhab waa la dhahaa reer meel walbaan isdhahnaa waxay ila tahay markii laga hadlay magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir in ay qalbiyada iyo maskaxda dadka Soomaalida ah kulli ay soo gelisay dub heshiisiin waa mas madaxa laga dilay dhahdaa gabdhii iyo hadlay waxay dhahayn Maryan oo kale madaxeeni waa Muqdisho Muqdisho waa caloosheeni qof walba caloosha xanuunaysa markuu Muqdisho maqlo qof kasto Soomaali ah Muqdisho waa magaaladiisi qofkan arkin iyo qofki arkayba Soomaali hadda gabdhuhu waxay kulli ka dhawaajinayaan Soomaaliya geeska gees Soomaalidu waa isku mid xoogaa yar waxaa dib ugu celinaya Raas Caseer Raas Gambooni ma aha waa Raas Caseer ilaa Seylac Raas Gambooni way ka soo sukay saar Seylac marka dhinacaas waxaa noogu xigta Seylac oo Jabuuti ku dhagan dhinacaana waa Raas Gambooni marka waa Raas Gambooni tu Seylac dadka Soomaalidu waa wada leey waxaa caasimada loogu celcelinayaa
oo sensitivity ay Maryan sheegtay ama xogaa loogu xumaanaya qof markuu Muqdisho dhaho adiga miya kaliya leh loo dhahaya waxa weeyaan waa caasimadii dalka qof walba wuxuu dareemaya inuu qaybteeda leeyahay laakiin waxaan meesha ka maqneyn Soomaalidu inay dalka wada leedahay ninka Muqdisho jooga inuu garowna leeyahay ninka Muqdisho jooga inuu Kismaayo leeyahay inuu Baydhabo leeyahay inuu xaq u leeyahay ayadaba inuu xuquuqdiisa ka doonto inaan Muqdisho kaliya ka doodna ma aha waa inaan hoos uga soo degnaa waa inaan muujinaa dalka waa wada leena waa kala yacnay waa kala cararnay burbur baan ugu dhacay ee shisheeyaan naga faa'iideystay waan la soo kala dhexgalay qori dabla hal isugu keen dhiibay ee caasimadii baan isugu iimaan weynay kaliya taasa dhacday macneedu ma aha ee in ninka Muqdisho lehna uu Muqdisho ku kooban yahay ee Muqdisho u dhashay iyo ka dhashay iyo midna ma jirto ee Soomaali marka tahay Soomaaliyad u dhalatay waa maxay dhalashadaadu what is your nationality su'aal what is your nationality Soomaali ma dhahay aniga nationality-gaygu waa Muqdishaawi ma dhahay qofka hadda Muqdisho degan waa reer Muqdisho roodu waxa caawin noo sheegtay in degmada waa bari iyo degmooyinka kalaba dhalinyaradii loo ogolaaday inay ka shaqo galaan inaan qabiil lagu qaybinin inay degmada degan yihiin kaliya in la soo qeexayo laga daba tagayo loo dirayo dadka degmada ku nool oo dadka kale yaqaana qofkaasu ma degan yahay degmada gobolka degmada waa bari ha waa degan yahay shaqada waa la siinayaa Muqdishaawigi iyo Garowaayigi iyo Hargeysaawigi iyo xagee ka baxeen waxa idin sheegaya iyo Baydhabo iyo meel walba dalka waa wada leenahay Muqdisho kaliya hadaan usha saarno qofkii tabaaya inuu kaliis reer Muqdisho yahay de kaliis reer Muqdisho si noqonaya laakiin qofkaasna waa inuu reer Garoowana noqdaa aniga waxaan ku talinayaa markii Muqdisho laga hadlo dadku waxay dareemayaan dib u heshiisiin Muqdisho waa caasimadeenii waa calooshii dalkeena waa quruxdi dalkeena waa sharafti dalkeena iyo dadkeena airportadeena iyo badeena iyo birigeena meelaha ugu qurux badnaayeen baa ku yaala sidaasan ugu dhaganaanina laakiin waxaan leeyahay qofka Soomaaliga ee Muqdisho ku nool for example oo waligiis Muqdisho ka bixin oo dagaal shisheeye dhacay oo Muqdisho iska joogay oo waxaad ogeydeen oo dagaalkii sokeeye oo maaragtay Soomaalidu islaysay Muqdisho wax badan baa ku dhacay qof bay waxaas oo dhan ka korkiisa ku dhaceen oo 28 sano aan dalka ka bixin 28 sano aan ka bixin waxaana loo sheegay inay meeshaan magaaladiisi tahay inuu Muqdisho leeyahay inuu Muqdisho degan yahay qofkii ka baxay waa horu ka baxay qofkii soo noqdo haduu soo noqdo asagu culays buu ku yahay qofka waxaa loo baahan yahay in loo sheego inuu Garow iska leeyahay inuu Kismaayo iska leeyahay inuu Baydhabo iska leeyahay inuu Baardheer iska leeyahay inuu meel walba leeyahay sidaas daraadeed dib u heshiisiinta Muqdisho way ka bilaabanaysaa kuma dhamaato waxaan dhex yaalay meeshan isku haysanay waxaan ku kala careysanahay Muqdisho kaliya ma aha Muqdisho waa caasimadeenii laakiin waxa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah siduu Muqdisho u jecel yahay han gurigan ku dhashay oo Muqdisho ugu yaal iskoolkayga oo Muqdisho ugu yaala taariikhdeena aan u dooleyno iskoolaadka magacyadoodii la bedelay inaan la soo celiyo aan u dooneyno gabadhan aan su'aalad badan u saareen ayaa waxaa loo baahan yahay inaan kulligeen mas'uuliyad iska saarno kulligeen inaan wada leenahay xuquuqda taala raas casayr ilaa iyo waxaan dhilaa saylac ilaa iyo raas kambooni wada taal xuquuqdaas oo shisheeye ku yahay duulaan oo dakadaheeda dad doonayaan inay dhistaan lacago wataan marka Muqdisho kaliya lagu mashquulsan yahay badi boosaaso nin baa doonaya wata lacag badan oo dirham wata inuu dhisto doonaya qofka Muqdisho jooga ma daafacaysid miya ma Muqdisho kaliya ilaali lagu yiri ma Muqdisho kaliya ka xanaaq lagu yiri hadii walaalkaaga kala yimaad qofka jooga Muqdisho hadii dakada boosaasan nin kale diinaar la soo dego waa inuu ka xanaaqaa waa magaaladiisi halkan United States of America waan u dhaarana waa wadankeeni carruurteenu way ku dhasheen Alaska ilaa iyo Washington DC ilaa iyo California ilaa iyo Florida waa la wada leeyahay maalinka tartaad u guureysa marka Soomaalida reality-geedu waxa weeye kala xirxirnaantaanu inayna macna sameeyneen hadalkaas dhan waxaan ugu danleeyaa oo ku soo koobaya anigoo aad iyo aad ugu faraxsan oo ugu qiiraysan wixii gabdhaha caawa ay halkan ku soo bandhigeen siday dalkooda iyo dadkooda uga naxayaan siday magaalada Muqdisho qof walba uu caloosheeda ugu hayo in gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Taabit waa nin dhalinyara oo aad iyo aad aan hadeer isleenahay waxqabadkiisa kulliiba uu muuqdaa inuu tusaale u noqdo gobolada kale oo Soomaaliyeed
دولت قبلاتكي إيو وحي هيد بدتك وكالرقسية إنا نربين واس أغنى مركا نوحان أدرينا مدونة تابت روضو أنغو عاوة مارت هالكان أذيق كل فردنا فردنتان كو غارسينين نوحي تاي هورتا تاقيرادان أوهيني قبل كبنادر خاصة دقمد وابري عاوة هالكان واكشاقني لكن وحا إذن كربنا أكسشن شكيدي وحقبت كذي وحول بحال ذا الهين كلي اللي مرة بو قدوميها قبل كبنادر مدونة تابد وحان غير سيسا نهامبلية شقدة وهيو قبلها أو مقعابي أو شنطة أهاد ما أوفر حسن هاي سيدة أو شقة قليو قبلها أو شقة هيو أو قبلها سؤالو ذي أو حاكمد نمت قليو ذا قبلها يا سوغاي قبلها خاص إن لو إلالي وحات ترى أنه أنا قابلنا القربة إن أنا بتسوقنو أنا قتيني لما سوق كرو وحان لي وصح استيد متيغاس لكن هدنا وحان لي إن قبلها قار لو قد ذالو een waan fareyna waxaan fareyna inuu gabdh badan ka wada dhigo degmooyinka ka dhigo waa ku dhirnaaya hadalkaas ilaa lix degmo kale in gabdh kale laga dhigo waay sababtoo ah hal gabar kaliyeed waxay martay rag intaana intay hal gabar u imaadaan oo caawo warqad siixaan inay gadaayaan ambulance inay gadaayaan oo intaan oo dhan ilaa caawo 1000 kale halka u fadhiyaan rag isku guma yimaada ayagoo qabiil iyo been ka hadlin iyo waxaan jirin oo aan laba kamid istagaalin oo laba kamid la kala celin ma dhacdo marka taabid waad u sheegaysaa aniga madaxweyne xasan sheekh hadda koor markuu halkaan noogu yimid oo u sheegay gabdhaha soo bad khayrka badanay ayaan ku iri marka gabdhaha gobolka banaadir magaalada degmooyinkiisa kamid ah hala soo badiyo magaalooyinka kalena way ku dayin doonaan dadka gobolada kale iyo degmooyinka kale fadhiya way ku dayin doonaan wixii muqdisho laga sameeyo meelaha kale laga sameyn doona waxaan ku leenahay adoo fariintaas xambaarsan culayskeed iska leh mar labaad soo dhawow Ilaahay ha kula garab galo shaqadaada gabdhahan oo dhan mar labaad oo mahad celinaa waqti dambe inagu noqotay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.